waxaan u gaarsiinayaa horta xubnaha ururka shirka looguma baaqin. waxaan dhihi lahaa BB-na ha na dayso oo kolo wan yaan iska soo dhigin, kolo ordi yaan iska soo dhigin. waxaa la wadaad reer Naqbeeda baa wiilkiisi wan baytu hardiyey oo wadnaha ku dhuftay u dhintay. marka wuxuu yidhi malakumoodow magacaaba ma maantada wan iska soo dhigtay. wax badan kagama duwano, waxay kaga duwan yihiin inay aada isu sii cadeeyaan baa yaa fiican. oo ururkii baan shir u qabanaynaa, ururka shirka ururka cidda ku dhawaaqda waa looga yahay, hay-adaha ka soo baxdan waa looga yahay, waa looga yahay. xubnaha ururkuna way garanayaan. marka intii khilaafka nala jecelay noo imow macnihiisu saa aan u qaatay un weeye, taasoo garab ka haysta xukuumadda deegaanka. laakiin macliyada ta weyn oo lagu daray iyo tan deegaanka ee dhutanaysa iyo tan kale ee muxuu ahaa inaga inaga aroortay muxuu ahaa dhinaca u badatay, intaasoo dhan la isku daray sharciyada halganka waxba kama bedelayso. inayna ka haysanin weli looma ooyaan yihiin bay caddaynaysaa. midda kale, haddii dadka dartii loo xirxidhaayo iyo waad ka hadasheen loo xiray, maxay usoo daynayeen? horta ninkan dowladda Ethiopia soo daysay, kow dowladda deegaanka soo daysay, marka inay ka hadasho iyada ahayd sida lagu soo daayay iyada nooga xogaalsan. informationka anagu hayno waa inaan saxaafadda ka maqalay in la soo daayay. marka dowladda deegaankaheed inay sheegto oo tiraa waxaa lagu soo daayay sidaas, waxaa loo soo daayay sidaas, waxaa loo wadaa hawshaas, waxaa laga damacsan yahay sidaas, wuxuu ahaanayaa sidaas. marka ciddii buddigaha u ahayd ka warrami lahayd yaa dadka jidka socda weydiinaysa? saamayndee waa xawli lagu cusub weeye, adeegsi cusub weeye, weji cusub weeye. kuwii horaa malaha shaqayn waayey, laakiin shacabka iyaga ruux kastoo oday ah oo oolaf ka dhex muuqda ma noqon karayo cidda mas-uulka u go-aaminaysa, ma noqon karayo hay-adda sharciyadda sharciyadda shirka iyo sharciyadda go-aamaha iyo sharciyadda leadershipka samaysa. marka boqolaal iyo kumaan kun xubin oo odayaalaba ee soo maray halganka haddana ka tirsan ma nihin mana noqon karaa anigu saaxiib gidiira kuwa saaxiibadii saxaafadda ka ahaaya ama howlaha ururka saxaafadda la warwareega. waanu nahay iyo kanaan nahay iyo kolba muxuu ahaa isku jini boqorkee iyagu is magacaaba haya. marka arrimahaasi waxa weeye waa wax xeerka ururka afartan jirka gabadha taageeraha miyiga ku nool ay garanayso iyo wiilka ugu yar ee garaadka dadkeenna muxuu ahay wax fahamsan xeerka oon laf iyo sida ay u samaysato shirarkeeda iyo sharciyadeeda meeshay kasoo bilaabato iyo meeshay ku kala wareegta baa la yaqaanaa. qabagalool gelidu in badan baa laynagu sameeyey. marka waxaan u aragnaa tallaabooyin ay BB-du ka dambayso oo kolkay daasho oo waqti kabuu kaga dhammaadaan sidii xoogii kale Ethiopia kasoo talin jiray ma iska nasan doonaan. horta xubnaha inaga tegay qolada raacay aan hubno kuwa hadda wadada kusii jira mooyaane waa waxa weeye waa waxaraha colabta urinaya dee haye. marka waxaraha colab urinaya mato onalas nin baa oday baa beri maamaa wuxuu yidhi onalas aad bay u fiicantihin laakiin buuggiina gaajo ku qoran tahay buu yidhi. kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij ama waraysi gaar oo aan la yeelanayno afhayeenka ururka ONLF ahna hoggaanka warfaafinta ee jawxo halgame cadaani hirmooge oo khadka taleefanka ah. halgame may maqashaa? wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. ramadaan mubaarak baan kulahay. si fiican baan ani laftayda kuu maqlaa. bal waxaad ka warantaa hoggaan waraysigeenu dhowrta daqiiqo ee nagu soo foodahaysa aan rabna su-aalaha inaan ku weydiino waxaa ka mid a bal waxaad nooga yar xog warantaa xaalka ururka ama halgankii jawxo ay muddada dheer kusoo jirtay haatanna ku jirto guudmar yar oo kooban. xaalka ururka wallaahi aada buu fiicanyd. xaalka dalkeenna ayuu la socdaa, dadkeennu waxoogaa nasashaa iyo nabada waa ku jiraa.
حقوق بدن يا ظروف بدن وهنا الديار ستان ما انت اجران ان كود نمجران هي اد باي رفع عنا سيدي غره حالك اركو دبدي غدبا وشقينا يا وانا شقين دونا غوبلنا واد اوغتاي او بلي هي ادنا سو دافيا قبل وين با لغا سمينيه ورد بلشده هي ورد هاوينك هي فرعيات وصفة عم بيوشقيه عن انت بغن مالا ادنسي هنا وقوالات ويكلف الفرحوية ويجرا جاليه دانا واسده وكاله هادي هاد سيوان اكسامويه هاد شران عرقضو هي توريوين لنا عبيب بيده هي دو ديان كاكايمان ايا لكن دي واحد لو تشوتشين ايا ماها وحاوي النايتر كاوروكا هي دلعاد ديسا هي دلعاد التوردها هي سي حركة شعبية وتاي دقدقة وطنية وشعب كلها وحشان وقف يلابي يصدح يكوح لسوق قبان كران هين إلو يهي إثو بي يو إنت أشق يسويل وتاوي فاهم لأيين أوكي إنت أسمار هذا السيد أستهي هلقن حبط أو كلول أو آدي آد سنادة بدن سعودي بأوروكو سوق قلي محوكو بدشي وما أنت ماشي هلقن كي حبط دها وجلة halgan siyaasi halganka xabada halganka siyaasada garab socday oo dibad iyo gudaha ka socday halgan fikri ah garab socday halgan abaabula garab socday halgan dhaqaalaha saameyn ku leh garab socday markay qoriga uu ma qori dagaalku qayb ka mid ah weeyey halganka fikirka baahintiisu qayb ka mid ah weeyey diblomaasiyadi iyo hawlaha aan sameeyayna qayb ka mid ah weeyey marka halgamadii kale oo aad u badan yaa socda سؤال شيء ده دلوقتي ده حويا ما أردق ما وح ما أنت عايكو بدلتي أو آه نبض كليه تعرف تهذا فرجلين إيو حياة فربنا أي كيران حبض دي لو ذي نبض ده لجلي ما يصدق ماني وح أنا هيسنة ما أنت سده hadii sidaa loo eego ma noqonayso maayna dawladda Itoobiya waxaan ku heshiinay in wada hadal qoto dheer dhaco in dadka iyaga isbeddel la kulmo in dadka iyaga jawaab u helo arintii isticmaaliga ahayd iyo habkii loo qabsaday ba ahayd in uu dhibaatooyinka uu tirsanayo si qoto dheer looga hadlo in ismaamulkooda si qoto dheer looga hadlo in xuquuqaha ka maqansan qoto dheer loo maayna arintaas dawladda Itoobiya maayna fulinin laakiin hadafka nabaddu ma ahayn in aan mar walba wax ku bedelano in aan dadka iyaga dhex galo oo dadka iyaga toos ula xiriirno oo dadka iyaga ku dhex noolaano oo aan umurahooda iyo nolol maalmeedkooda la wadaagno oo midnimadooda ka shaqeyno oo waxaan la difaaci kara la difaacno oo kala dhaca iyo kala xirxirnaanta ay meesha ka baxdo ayuu hadafkaas طيب انتي سبندن ولو قولت من الضل في عنا وولاه وضد كيما ما انت صامين بوحدة يعني كل انا من طرف الى طرف جوحو ويا فرتن جرستي دونستي شعب كان لو اس اسي ما لا غاري هلكيس لا مريا لا يا مفوغا ادي اد دد ما انت وعيي سو سريا وعيي نفتي وراها يا وعيي ابنك يا كادرك جوحو iyo ka dadweynuhu isku soo dhawaaday aad iyo aad u daraanka muxuu ahaa garaadka siyaasiga iyo garashada muxuu ahaa ahwaasha siyaasiga ee aayaha iyo nolosha ummadaha saameysa dadkeenu maanta iyo uga dhow yahay maalinkan dagaalka hubaysan bilaabaynay maalinkii dhaqdhaqaaqa siyaasiga oo la bilaabayay soddonkii sano ee naga tagtay afartankii sano ee naga tagtay dad hal nooc oo halganka yaqaana oo Soomaali un laga soo taageero oo afar qoruun la yimaada oo xoog un ku muquuniya cadawga inta halka dariiqba yaqaaneen maanta xarakada shacabiga oo wadanka xushan oo agoontii iyo dadkii halganka iska lahaa iyo caalamkoodii iyo taariikhdoodii iyo aayahoodii ku sii dhagan yihiin oo cid walba soo meesha ka baxda bedelaya oo yoolkooda ku soconaya waxay guulaha lagu faani kara ee inaad guul gaarayso cadeyn kuwaas ka mid ah okay hadii aan su'aalaha guud inta uga soo dago waxa maalmahan aad suuqa loo warfinaya dhowr arimood oo isgarab socda ururkii saxda ahaa ee ONLF iyo dawladda federaalka ay xiriirkooda uu xumaaday qolo kale oo ay aqoonsan tahay dawladda federaalka ama ay buunbuurineysa jirta fursado fara badan oo nabad ku halganki ihiin way soo oodmayaan
ururkiina wuxuu isu diyaarinayaa ama uu wadaa diyaar garow dagaal xogaha noocaas ee ku jira suuqa ama baraha bulshada aada loo warfinayo maxaad ka leedahay maxaase ka jira xogahaas waa gacan ku samays weeye waa ku samays midna waan caddaynaynaa onlf dowlad aan shacabka qadiyadan iska lahayn oo dhistay oo dhisi karta oo ay uga baahan tahay muxuu ahaa sharciyad ma jirto haddii dowladda etoobiya ee federaalkii ay isku daydo sharciyadda onlf inay carqaladeyso taasi waxay ka dhigan tahay ku dhawaato dagaal marka annaga qolo doorasho u xilsaaran iyo qolo guulwado u xilsaaran iyo qolo adhiseeba joogta iyo qolo minow minowle iyo qolo agtaag taagan midna nooma go-aamin karto ciddaan nahay ururkaan nahay waxaanu nahay shacabkaanu nahay ayahan doonayno meeshaan u soconno sharciyadanada inaan si nabada ku wada shaqayno yaan diyaar u nahay laakiin cid inay noo mubaarakayso oo taskiyayso Okay, and waxaa garab socda hawshaas qoliyo sheegaya in shir ay qabanayaan waliba sabtida bari ah inay ururkii dhadhaxaad iyo hawlo noocaas ay wadaan odayaal urur ahaa ay ahaan jireen qoliyahaas oo qas badan iyo maxaan ku dhahay tashwiish fara badan bulshada iyo ummadda ku furay maxay yihiin iyagu saameynsada noocaa ay leeyihiin saamaynde waa hawl lagu cusub weeye adeegsi cusub weeye weji cusub weeye kuwii horaa malaha shaqayn waayey laakiin shacabka iyaga ruux kastoo oday ah oo onlf ka dhex muuqda ma noqon karayo cidda mas-uulka u go-aaminaysa ma noqon karayo hay-adda sharciyadda ahee sharciyadda shirka iyo sharciyadda go-aamaha ee sharciyadda leadershipka samaysa marka boqolaal iyo kumaan kun xubin oo odayaalaba ee soo maray halganka haddana ka tirsan ma nihin mana noqon kara anigu saaxiib gidiira dadku waa saaxiibadii saxaafadda ka ahaaya ama howlaha ururka saxaafadda la warwareega waanu nahay iyo kanaan nahay iyo kolba muxuu ahaa isku jini boqorka iyagu ismagacaaba haya marka arrimahaasi waxa weeye waa wax xeerka ururka afartan jirka gabadha taageeraha miyiga ku nool ay garanayso iyo wiilka ugu yar ee garaadka dadkeenna muxuu ahay wax fahamsan xeerka onlf iyo sida ay u samaysato shirarkeeda iyo sharciyadeeda meeshay kasoo bilaabato iyo meeshay ku kala wareegta baa la yaqaanaa qabagabogelidu in badan baa laynagu sameeyey marka waxaan u aragnaa tallaabooyin ay b b du ka dambayso oo kolkay daasho oo waqti kaba u kaga dhammaadaan sidii xoogii kale etoobiya kasoo talin jiray mamaba iska nasan doonaan okay maxay kaga duwan yihiin raggii wax taban jiray ee tegi jiray ee ururka la dagaalami jiray ee shirar iyo magacyo sheegan jiray kadibna iska sheeqi jiray maxay kaga duwan yihiin nimankan hadda hadlay wax badan kagama duwano waxay kaga duwan yihiin inay aada isu sii cadeeyaan baa yaa fiican oo ururkii baan shir u qabanaynaa ururka shirka ururka cidda ku dhawaaqda waa loogolyahay hay-adaha ka soo baxdan waa loogolyahay xubnaha ururkuna way garanayaan marka intii khilaafka nala jecelay noo imow macnihiisu sa aan u qaatay un weeye kaasoo garab ka haysta xukuumadda deegaanka laakiin macliyada ta weyn oo lagu daray iyo tan deegaanka ee dhutanaysa iyo tan kale ee muxuu ahaa inaga aroortay muxuu ahaa dhinaca u badatay intaasoo dhan la isku daray sharciyadda halganka waxba kama bedelayso waxaa iska leh shacab go-aankiisa leh oo u halgamaya inuu go-aan gooni u yeesho go-aan cid usoo saarto ama xafiisyo laga soo bixiyo kuma dhisna halganka iyagu xeerka ururka go-aamada ururka iyo wareegtooyinka yaa awood uleh inuu soo saaro xafiisyaday kasoo bixi karaan waxaan aragnaa warqado ku sixixan mas-uul urur oo sheeganaya inuu ama hebel ku-xigeen yahay ama wixii yahay marka xeerka ururku yuu ogol yahay inuu wareegto soo saaro ama soo saari kara kutubashada ururka xeerka ururka iyo anshaxa ururka iyo waxaa weyaan asluubtii onlf lagu yaqaanay marka
duruftan aan joogno ee iska warwardeyno ee maamulkiina gar wardeyo ee nabad la wadaayay ee nin walba soo doonaysa ga hadli karayo dad badan ba fursadaha ka faa'iideysanaya oo muxuu aha ee team brogan iska samaysanaya marka intaad hadda joogtay 5 sano u dambeysay 6 sano u dambeysay intaas oo gudoomiye oo gudoomiyaha sharci ee ururka ayaan baaratay intaas oo ku xigeen oo kuwa sharci ayaan baaratay intaas oo afhayeen oo kuwa sharci ayaan baaratay intaas oo kulan oo bahalkii aad aragtay ee waxaad aragtay ee in dawladda deegaanka iyo madaxdeedu u sareysay ee oo la faan la dirreyna waxaad aragtay isla iyagoo dhahay oo la faan dhisayna oo garabkana saxan waxaad aragtay iyagoo xafladooda ka qayb galaya waxaad aragtay iyagoo isla xafladii aadana oo la fakaxaya marka waxan contradiction kan waxan is wada duqeynaya iyo 5 sano ku noolayn marka way iska xareedoobaysaa ururkuna shirweynihiisa inuu qabsado weeye oo isu yimaado oo muxuu ahay systemkiisii raaco runtana isu sheego marka haddaad muxuu ahay facebooka ka hadli karto ama idaacad access dad badan ba idaacad access ule nin walba wuxuu rabaa inuu iska sheegan kara imisa hadda telefoonkaaga idaacad kuu noqon karo facebookaaga kuu noqon kara oo youtubekaaga kuu noqon kara oo qofka ugu horeysa noqon karaya marka sharciyadu wax saxa waxa social media internetka la soo dhigay sharciyadu kuma dhistaan okay waxa jirtay wareysiyad maalin dhaweyd bixisay waxaad kaga hadashay soo deynta madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo la soo daayay dawladda federaalka ay soo deysay muddo 6 sano ku dhawna ku xidhnaa jeelka Addis Ababa qaalati waxaa la durayaa qaabka aad uga hadashay inayna ahayn qaabkii ay ONLF uga hadli lahayd ama aad u afayeenkii aad uga hadli lahayd falcelin fara badan baana ka dhalatay maxaad arrintaasi ka leedahay horta ninkan dowladda Itoobiya soo deysay kow dowladda deegaanka soo deysay marka inay ka hadasho iyada ahayd sida lagu soo daayay iyada nooga xogaalsan information ka anagu hayno waa inaan saxaafadda ka maqalay in la soo daayay marka dowladda deegaankaed inay sheegto oo tiraa waxaa lagu soo daayay sidaas waxaa loo soo daayay sidaas waxaa loo wadaa hawshaas waxaa laga damacsan yahay sidaas wuxuu ahaanayaa sidaas marka ciddii budhigaha u ahayd ka warrami lahayd yaa dadka jidka socda weydiinaysa okay weydiinaysa muxuu ahay urur mucaarad oo dowladoodan iyo taa kaleba mucaarad ku ahoo aan ka tirsanayn marka qaba galoolgeda maxay tahay baashan bilcawijka ah okay waxay kaga falcelisay xukuumaddu qofkii taageera yacni ninkaasoo deyntiisa soo dhaweeya inay ama ay xidho ama ay u caga jugleyso waxaa la xidhay gabdho fara badan oo baraha bulshada iyo dad dhalinyaro oo kaga falceliyay oo soo dhaweeyey marka maxay yihiin dadka xilligan muddo 6 sano ah kadib iyadoo xukuumad aan dhiig daadinaynin ay joogto aan cadaadis iyo xabsiyo fara badan oo sida kuwii hore lagu xasuusta aan samaynaynin ay joogto dadka weli u ooman xukuumaddii hore soo dhaweynaya maxay yihiin doorka laakiin xukuumaddan ay qaadatay ah xidhxidh iyo waxyaabo fara badan wada kale oo loo mari lahaa may jirtaa oo dadka ama lagu wacyigelin lahaa ama lagu kasban lahaa ama lagu soo jiidan lahaa horta dadka taageeraya garan sababtay ku taageerayaan waa qodob saxafiyiinta aan laga rabaa inay investigation sameeyaan sababta ay taageeradaas u jirto qodobka kale in dadka yara la xidhxidhayo oo hebel baad soo dhaweysay hebel baad ka hadashay lagu xidhayo waxay daliil u tahay inayna xor ahayn inay isticmaarsi jiro in la xiro inay sahlan tahay oo koobiyo la cabay ka dhibyar tahay inay dayacan yihiin oo bayaanka u yaallaan xadgudub xuquuqda aasaasiga lagaga qaado inay weli ay maaratay ay bannaanka u yaallaan oo roobka ku da-ayo oo inayna haysanin muxuu ahaa hooy ay ka galaan muxuu ahay dowlmiga inayna haysanin iyo ximaa ilaashino inayna ka haysanin weli looma ogaan yihiin bay caddaynaysaa midda kale haddii dadka dartii loo xidhxidhaayo iyo waad ka hadasheen loo xidhay maxay soo daynayeen iyagaa soo daayay iyagaa dadka ku xidhaaya
iyaga ay ka waramaan iyaga ay in la weydiiyo iyaga ay ina sharxaan sababta loo soo daayay iyo waxa laga damacsan yahay iyo sida loola dhaqmayo inay sheegaan bay ahayd intay aamusan ruuxi diba Facebook wax kaga falceliya inay maxuu aha u raadiyaan sidii argagixisadii aan waxaan arkaa waa takhabud wey waxa weeyaan maxaan ilaahay way ka taraqsan tahay ugu dambeyn shirkan hadda sabtida dhacaya nimanka odayaashi ay ku baaqeen maxaa leedahay xubnaha ururka iyo mas-uuliyiinta iyo kaadirka gudaha jooga nooc sidee abad ku tilmaami lahayd oo aad fariintaada ku gaadhsiin lahayd waxaan u gaadhsiinayaa horta xubnaha ururka shirka looguma baaqin waxaan dhihi lahaa bb na ha nadayso oo kolowan yeen iska soo dhigin kala orgiyeen iska soo dhigin waxaa la wadaad reer nagbeeda baa wiilkiisi one by two hardiyey oo wadnaha ku dhuftay u dhintay marka wuxuu yidhi malakumeedow magacaaba ma maanta dabwan iska soo dhigtay marka bbdn makoolba dhinac nagaga imanina taliskii bay haystaa xukunkii bay haysataa doorasho beenbeena baa la galay waxba kama dhicin ayr bay ku shubteen way ku haystaan waa nabad marka fanashada iyo xagashada iyo kalalmashada waxay dooni uun waraabadaale in diritisa loo tago nimanka marka dadka xubnaha ururkana xubnaha ururkana wax shir ugu baaqay ma jiro nimankan shirka ku baaqay lixdii sane u dambeysay shir ururmayna imanin marka ruuxa shirkooda u tegi waayo marka nimankan shir ay qolo kale u yaadhay shir ay qolo kale u yaadhay weeye shir jooxa loogu muxuu ahay khilaaf jooxa lagu daydayahay weeye shir kala qaybsanaan jooxa lagu daydayahay weeye shir cid jooxays hayaan loogu heelinayo weeye okay nimankan maxaa muddadaas lixda sano ah ama shanta sano ku dhow aynan shir oo wanalef imaanin shaqo wanalef qabanin shirar maxay tegayeen ay qabanayso b b iyo ethoobiya maxaa marka onelf laga waayey oo ethoobiya laga helay maxaa ay nimankani ka cabanayaan oo mas-uuliyiinta onelf ee aduu aad ka mid tahay ay ka waayeen oo gar iyo garowsho ah ama sad iyo gacan ah oo ay ka heleen qoladan ay u dhagan ugu lihiin horta xubnaha inaga tegay qoladan raacay aan hubno kuwa hadda wadada kusii jira mooyaane waa waxa weeye waa waxaraha colabta urinaya dee haye marka waxara colab urinaya mato onelf nin baa oday baa beri maamaa wuxuu yidhi onelf aada u fiicantihin laakiin buuggiina gaajo ku qoran tahay buuri waa sax minis maadidiina iyo dhaqankiina iyo waxay aaminsan tihiin iyo way fiican tahay laakiin wax dhaqaalaha laydinkaa faa'iid mahay marka halgankii hubaysnaa hadduu joogsaday oo duurkii laga yimid dhibaatada dhaqaale way sii ballaadhantay waana lagaga faa'iidaysanayaa marka waxaan suuragal ahayn laakiin ethoobiyana waan la shaqayn karaa jowxana daqad lama shaqayn karo oo sida xanankay xaganaysaa aya waa arrin isgelini weeye oo waxa weeye yacni islaamkana waan lama tukan kara gaaladana waan la tukan karaa oo kaluun weyn aad iyo aad marka ruuxa ethoobiya la shaqaynaya ninkii saaxiibka ay soo wada halgameen dhiig iyo baalkiiba ay isu shubeen lama socon karayo laakiin taliskii aan la wada diri jirin inta ka harsan iyo inta hadda ka joogta waan la shaqayn karaa waa arrin ugu cusub weeye laakiin dadkeenu garaad buu leeyahay waa la garanayaa insha allahu jooxa arrintaa inay ka tashato oo dib isugu soo noqoto oo waxyaabaha laynagu ceebaynayo wixii raaca inaan iska dayno yay u baahan tahay oo ururka lagu samacdilayo oo laleeyahay iyagii baa iskhilaafsan iyagii baa iskhilaafsan iyagii baa xaggan samaynaya iyagii baa saa samaynaya marka waxa weeye arrintaa ruuxii halganka ka samraa inuu iska fadhiista ayaa u fiican oo isagoo sharaf rag badan oo soo halgamay oo qiimo ku dhex lahaa ururkan ayaa waxay sameeyeen
وحباي قوانسدين أما فكرتها اللي قموا واي إيوان عدنا نحاين وحبانا حاجنين بآيرس كفرستين أنا وكل اللي بعدي إلى قوم إلى قوم من أول ذهب كل واسع هذا. أنت عن كل الموضوع يعني بلى ربع أورك أو ما بخون تلاقي جرى عمل نقضي. مركا. وحأوفي عن وحأوفي عن كرامة الروح سوى الجميع إنه هل جن كده كذي شيله أو كشر في هاي. يعينوا هالجماعة شرف ل وشعب كيس لنا وليهاي. لكن نوع كلامه بدل ما ورا بددوا أما نوع الحيوان شو حنا هين إتو بينا هين بي بينا هين ونحده هو ووو عرقلت يوم مالكي ونعبور كريه تاسم عدا هذا نوع ما فيعنو هذا كنا واحد بدنا حتى حتى عرقلت ولا يوجد بون تاريخ لقاش كي نقل أن أنا وسيلان أورين يو وسيلان وش يجيو أما تذكر أما هذا وسال وعرقته سيانا هين أو تدوينا أو أركان أو حقيقة باشتر روغلبا إيو تاريخ ديس الأخرى إيو ماركا أنو كل اللفاهي قو مقوران إلي يادو ساحب كدولو نغضو ساحب ديين بو رفا أو ماشن لسو تاقنا دام حوها يدعاية دو يباشي إنا كسو نقولنا إلاقو منتاس روحي دالنا إنو آير تاريخ يلا تعلم يا شرف وكنا صناعه روحي هاول كتيرتنا كوا كتيران لما شقين كرو جرب أرد بان أوركي وسو كردينا يا بفلسفة نوع سبوية وانسى كل جد بدونا مرحلة ذي مرحلة الجمد كل قرب وقع كل خاص بود عن هالقرض ويلا كل ما تذكر هالجمد وكل رأي دونا ذن لكن وحنو كل رأي دونا قديدة إيو مباديدة إيو حيرك إيو وحنوك لدوانانين إنو حيرك أنا وذلال إنان كيان رأيقا محوانك لبدن لان كرة وانشروا بيسوء إيمان كرة لكن إنا دمحوها شرعيات كرة يسعيد كلا إيا إنا قولادان إسحيني با إنتا أوتك تعطيها قولادان دي وانكو كفري ساس وحفي عن ما أد إيا أد بادو معتسنتهاي هقان dawada yaa laadi aad baad ugu maadsantay daawashadeena tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana halkaas ayaan barnaamijkan hadda wareysiga ku saafmeereyna oo aniga ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo idin ka soo tabinaya barnaamijkan wareysiga gaarka xarunta xafiiska oo ee magaalada Nairobi tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo isma dhaafno